بولان ويقايسا مدحوين حسن الشيخ محمود وهذا جوان ككلام ويدو شمال لأنه ويقايسا لماذا دو هذا جوان كفر قلب إنه ويقايسا يدور الجارة بين قريسا حالنا ويل أبيسا كبين سعيد عبد الله الدني حسن الشيخ كبين أصعد خالك بحير المامور قبل ذاته قبل كاي أحكمته مفهمت قبل كاي لمنيخ منيخ وحاس أقوى سكرتا مفهمت دولة دولة كبنت لان ويكون ما كان هنا يلان يان نظام دولة ديت أو دم يسترن أو مدح بنان إلا لغير يو حنان فدرال دولة ديت أركم هذا الشعب كا يعني مكرون فقلنا حمرنا يدو أي حسد مدن تهي إن برلمان كشلي هو إنسحية دستور كا خيبا كم دا هذا الرأي كدي تارين كاس بلان يكون واقضي وارن أدو فالحون محايا لي ودريم إن مركز سعيد عبد الله الدني إسقاب وكسو بحاي حوق إن عداسكا إن أرن كاني أرن لما دعو دونتو shalay markoo musharrac madaxweynaha oo muqdisho joogay oo taandada dhac taagna waxyaabi uu ku doodayo waxa kamid ah inuu dastuurka dhameystiri doono hadii dastuurkii maanta isaga uu ku soo bixi waayo oo madaxweyne Cabdi Sheekh uu ku dhireeyay inuu dastuurka dhameystiro inuu maanta yiraahdo waa ka go'na Soomaaliya qaybeeda kalena waa ka go'na waa arin fool xun arina kamaleysanayna maahan laakiin waxaan ka rajaynaynaa shacabka reer Puntland inay arinkaas ka dhidhin doonaan hadduu ilaahay yiraahdo ayna ka soo horjeesan doonaan ayso ku muuqif noqon doonaan insha Allah ta'ala go'aanka bidna soo saartay waanu taageersanahay dawladda bidna waanu ku taageersanahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladda federaalku waxay ka hortimid qaranimada umada Soomaaliyeed Puntland way go'aysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda go'aanka ka laaban weydo Soomaalilandna way go'aysa labada dawlad haday go'aan koonfur galbeedna way go'aysa iyo dawlad gaar ah bay noqonaysa marka madaxweyne say Soomaaliya inuu kala go'in go'aanka ka noqdo baarlamaan kara waxa leeyahay aad kuraasta iyo lacag hunguri awgeed waxa uu sameeyayna qaranimada Soomaaliyeed baa ka weyn qaranimada Soomaaliyeed baa wax walba xeendaamkeed ku xidhan yahay waxa leeyahay dastuurka jabin bay shalay sameeyeen baarlamaanku degdeg arintaha uga noqdaani maalinta 15ka cutub la soo dhameeyo ee la ansixinayo wax weyn hadiidani waxa leeyahay waa khaladaad waaweyn madaxweyne Dani waa ku hambalyeeraya shacbiga gudla waa ku hambalyeeraya inay go'aan ka qaataan gudla waxaan aaminsanahay aniga inay arrimaha gudaha ee Puntland ay ka shaqeyso laakiin arrimaha Soomaaliya baarlamaan matala oo ka shaqeeya ayaa jiro baarlamaankaasina uu go'aan ka gaaro oo loo daayo Soomaaliya waxaa meesha dhigay oo xilligan ay horumar la taagsan lahaday wax kamid ah ee looma dhamma erag liira waxa adiga haddaan go'aan ku lahayn macala wixii Soomaali anficiiso oo horumarkeeda loogu shaqeynayo ina taageertid oo ku garabsiin oo dowladnimada aad ka shaqeysid waa muhiim waxaan rajaynayaa inay Puntland kasoo laaban doonto go'aankaas soo dabci doonto dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan ugu baaqaa inay miiska wadahadalka ay kusoo laabato wax kasta oo Soomaali dadka Soomaaliyeed maamul goboleedyada hadal loo dhan yahay inay go'aan ku gaarto arrintan hadda Dani uu sameynayo waxaan leeyahay dadka oqaasha ah iyo aqoonyahanada reer Puntland marka ugu horreysa salaam baan u dirayaa kadib waxaan leeyahay ninkaa Dani ah ha la iska qabto wuxuu noo jibinayaa cadowga naga noo jibinayaa cadowga Itoobiya noo jibinayaa Kenya noo jibinayaa wuxuu noo jibinayaa cid walba noo jibinayaa wuxuu noo jibinayaa maxay ahayd gumaystayaasha noo jibinayaa marka waxa u sameynayna wax kale maaha waa arrin qabyaaladeed waaye qabiilista waa qabiil dan qabyaaladeed waaye iyo danaysta dantiisa wax asaga dan waa Puntland waxay ku dhaqmaysay saddex qabiil baa qolaba mar qabanaysay qolo markeeda ka xoogay uu siyaasadeey arrintii marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ku nool Puntland ninka asaga inay iska qabtaan Puntland waxaa dhahday dowladda Soomaaliya waa ka go'an waxaa la dhahay wiil aabihiisa kabin Saciid Cabdullaahi Dani xasan sheekha kabin asaa dhaqaalo ku bixiyo maamul goboleedyada dhan xasan sheekhay hoos yimaadaan dowladda Soomaaliya waxay siciid baa siciiday aad maamul goboleed aad tahay gobolkaay aa xukuntaa ma fahant gobolkaay le manyiq manyiq waxaas aqoonyasa kartaa ma fahant yaa Saciid Cabdullaahi Dani adoon kula hadlooyaa dastuurka wax baa laga bedelay ninka shaqeehaya maratiin yaa nin tuug iyo balaayo iyo musuq maasuq iyo dad dilay aarabtiin ma fahant ya Saciid Cabdullaahi Dani waxaan ku leeyahay wiil aabihiisa kabeene miiska hadalka soo laabo lagumanayo Puntland in hadda maamulka haysate waxa la iska sawcay tahay dastuurkan la bedelay oo codsaday dastuur cusub loo dhigay maadaama dastuurku aa midka meel gaara haddii yani la dhameystiro oo yani la buuxiyo
ما أنا هذا واحد عقبه دوينا سببته أمر ولا بروجير ما كملجار لو كل تمان كي نعمل ما كتبلا كل تمان كل هذا إنه على كملجارنا مدعنا كسنة ويرا ده بدله بقى واحد يعني أدله واحد ماله وأنا كأمانة مدعنا هذا حلك مدعنا عشر عمل إنه كل دولة إنه مال مريعة ما نسعي دستور كي عبد الناصر عبد القادر صالح شبل تي في مقديشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاش أه.